السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجيء ونعيمة هلك إيجا داونيسان وجنال كنا أديجا إسهو مقال عصب ما شاء الله تبارك الله. محوك سبسية مقال كان أدي أنا نقول عصب تاعي سودو وأكو شرحة ودوغانيسا ولا هذه اللي جوجي كور قبان وليسكي يجتولكي عن أسبوع لها يعني وحي أعون اللي هين أنكو سي ديار سنيني وحوكا هرتقا إن أنا معلنك سمركي عن سوك عن تالو محا عمتا نحنو أيضا اسكو جانقو أن وحو والبو أعونينو محا هاي إن أباهن هاي هالكان لغا أركاي markii aan diyaarinaayo oo liiskan saan u soo qoraayo micnaha liiski kale adeegi shalay aan direen halkaas uu yaala adeegi oo muxuu ahaay aan soo adeegtin halkaas uu yaala ma aha yani wax oo kor aan ka qoraayo oo kor kaliya maskaxda aan ka diyaarinaayo waa ii diyaarsan yahay oo adeega markii aan soo diraayo wuxuu igu qoran yahay buuga kadibna halkaan ayaan ku soo guuriyaa marka waa wax process oo aan ugu talagalay isku dheelitirnaato jirkeena meelna uusan ka oomanaanin hadii ilaahay yiraaha soo dhawaada marka insha Allah aad u mahadsantihiin dhammaan walaalaha channelka adigiisa how barasho wanaagsan hadii aan hore isu arkin oo nagu cusub tahay walaalihii hore ila joogay hadda waad ka warqabtaan maanta inaan maxaa ahaay liiska maalintu isbedelay ay tahay hore aan u socono marka insha Allah yaan la daalin sababtoo waxaan soo sameeynay 3 bilood natiijo la arki karo oo cadna waan ka soo saarnay 3 bilood soo socoto bisha December 17keedaan balanoo insha Allah ilaahay samaha nagu gaarsiiyo iyo caafimaad sanadka cusub qof kale waa inaan noqotaa sanadka cusub waa qof kale inaan noqotaa hadii aad maxaa ahaay jiskan had aad kala qabsanaysid ama walaalihii 2 bilood hore ila socday bil ila socday ma waxaan ku dhahay aan dhaqaaqno hore u socono insha Allah aniga noo baag waay dib yani oo eegis dhan aan ka gudubno insha Allah maalinta jimcada oo birta hadii la yiraahdo taariikhduna ay tahay 24 bisha 9aad jadwalkan wuxuu soconaa ilaa 30 oo maalinta khamiista ku eg khamiisteeda ilaahay samaha nagu gaarsiiyo iyo caafimaad isbedela jadwalkeena hadii aad nagu cusubta waxaan rabaa walaalaha cusub way ku jahwareersan yihiin su'aalahooda aad WhatsApp u buuxa inaan muxuu ahaay ka jaahil bixiyo qaar kale oo ay soo warsanayninoo laga yaabo su'aalahaas oo kale inay qabaan inay jiraan marka insha Allah halkaan uga jaahil bax waa 3 waqti ayaan cunto cunaa jadwalka marmar wuu isbedelaa liisaskii hore arki jirtay mar 4 mar oo ahaa marna 3 mar mararka qaarkeed waxaan gaari doonaa 2 mar maraan waxaan ka dhigi doonaa sabuurada dhan 1 mar hadda si baqina si cabsanin tababaraan hayna iyo muxuu ahaa in jikada aan ka dhamaan karno hadii wax arfay xawaajada urno iyo hada qorfo iyo heel aan urno intaas dhan waxa ugu talagalnay inaan ag mari karno jikada ay aan ku soo waraaboobayno ku soo qeylinayno dhinac ugu soo leexanaynin caloosha si tababaruna mar waxa la gaaraa cuntooyinkeena dhan oo isku jaango aan xabad afakaana hadii aad cuntid aad dhargeysid saaso wax kasta wixii loo tababaro waay marka way la qabsanaysaa jirkana wala qabsanaa marka isbuuca hadda aan noo bilaabanayo birito oo aanta jimcada ah 8 subaxnimo salbuko iyo saliid saytuun ma sha Allah ayaan muxuu ahaa quraacdeena ah waxaan u baahan fiber badan ay leedahay qof walba intii qiyaastiisa kilokaloorigiisa ha xisaabsado ha ku muxuu ahaa ha ku xisaabtabo kilokalooriga xisaabtiisa ma adko hadii aad ku noqsatid muuqaaladii aan soo duubay aad u fudud yawadna fahmi kartaa sababtoo kiiladii kaasi dhacda waa kan sii nisqaaminaysa maalinta aad soo bilawday imaanta isku kilokaloor uma baahnid diyaar ugu cusubtahay sidoo kale xisaabi anigana waa soo gelin doonaa wili waxaan xisaabinayaa codeyntii aan socoto dad waxay soo dhaheen 100 ka soo hadal 100 kilogram dadna waxay dhaheen 95 ka soo hadal dadna waxay dhaheen 86 ka soo hadal saddexdaas coda muxuu ahaay socdo codka ugu badan wuxuu ka socdaa 95 amaanta codka hogaaminayso marka waxaan leeyahay insha Allah ilaa maalinta soo diyaar garoobay sidii codadku si kala bataan aan ka soo gelin doonaa waa soo kala hormarina insha Allah salbuko iyo zaytuun biriso wixii hadii ilaahay yiraaho waxaan ku qadan doonaa malaaygaas freeshka ah ee aad arkayseen adeegii hore aan salaato
yaanyo iyo qajaar ayaa la socdo aan soo jarjaranayna malaaygan furanka ama oven saa u taqaanid yaan gashanayna foornada haddii si kale u karsan taqaanido markaas aad cusbo u baahanayninoo saliid u baahanayninoo dubis u baahan waxa la neceb yahay saliidda intii la karkariyo muxuu ahay temperature-ka aad loogu dheereeyo bash hadda dhinaca kale loogu gudina cusbo lagu sameynayo taasaan kasoo horjeedna oo diidana aada muxuu ahay dadkeena ay caafimaadka uga sii liitaan aad iyo aada loo wada xanuunsan yahay inta hadlaysa maahan inta aamusana ka badan aan dadaalno cuntooyinka aan cunayna kaliya la il daranna haddii cuntada ay ku saxanto caafimaadkaada uu wanaagsanaana marka maraa hadhow qanjiro ku weysi maraa muxuu ahay beer ku weysi maraa kili ku weysi maraa ogxamihii ku weysi maraa prostate ku weysi maxaa dhow xibnaha ilaalay u baahan yihiin aan ilaashano jismiga waa jirkaadii waay au ilaashanaynin waay oganaxaynin adigii waaba adigii kow adii iska nax intaa maxuu ahay jirkaada ka mashquuli leed ama aad absenti ka ahaan leed marna jirkaada absenti ka noqon insha Allah dhinaceerto ha noqoto marna jirkaada absenti ka noqon insha Allah ku soo celcelina yani waxyaabo aad u fara badan oo caajira aan is ilowna dad kale inta amal aan noolnahay amal wax kale inta ka nixisa priority mudnaanti wax kale dad kale markaas adigiisi loobaysa hadhow meed ku soo dhicisa marka adiga aad caafimaad qabtid oo taam tahay markaas aad wax qaban kartaa dadaala insha Allah ananas aan afarta galabnimo ananas iyo keel iyo zanjabiil aan isku shiidanayna bersiliya ku darsan kartaa hadaa bersiliya haysanin waxa ku darsan kartaa nacnaac ama kabsar caleen ama reexaan wixii aad helaysid insha Allah qof walba taagtiisa iyo tabartiisa iyo qodaxda ugu tagtaa wixii aad haysatid ku dagaalan wixii aad haysatid ku soo dhaqaaq aroos hadii lagaaga yeero waxa ma dhaysaa dadka dhar qurux badan oo waaweyn oo bacweyne wataan aniga kana haysta waa inaad adiga is ahaataa oo baatigaada inta dhaqatid ku tagi kartaa waliba adoo qosleysido wuji qurxoono kaal aragay on meelna kale aan dhehaynin maxaan aniga wadan waay kuwaas oo kale aniga waxaan u baahanahay waxaas oo dhan in laga koro dharka inta qarash ogaanta aagashid maanta dhan ku labisanaysid biritaadan meel kale marka lagaaga waco kuwa kale araadinaysid waxaas oo dhan ilmahaada u baahan waa mustaqbalkii caruurtaada waay dhar ugu noosho dhar ugu shaqeynay haddii lagu waco marada kuu taalo waa inaad ku tagi kartaa meeshii aad u socotid adaa ka muhiimsan qofkaa tahaa ka muhiimsan adaa waa qofku adaa waa waxa lagu yeertay shaqsigaadii dadnimadaadii iyo karaamadaadii iyo awoodaadii iyo kartidaada arki waayo hadda dharka aa wadatid micni iyo waxba ma soo saaidinayin marka qof walba waxaan ku dhiirigelina labadaada shay dhaqo dharkaas ku tag meesha aad ku tagaysid inta kalena fitamiino ku soo gaday iyo minerals iyo macdan ala jambide cad si ilmahaada iyo reerkaadii gurigaada aad warqabtid oo guriga kaaga dubin oo guriga kugu dhaqaaloobo oo caruurta ay kugu dhaqaaloobaan oo aan noqotid hooyo soo jeedo aan absent ahayn ilmaheeda ka warqabtay gurigeeda waxyaabo far badan oo waxa jira in la saxo u baahan in la saxo anaga uma noolin muxuu ahaayeen material uma noolin waan ka baxay aayadii aan ku soo noqdo mawduuciyan ka wada laakiin markasta midka kale inta la dhashay hadii aan anoo hadlaay xaq u leexdo wax aan rabo inaan ka hadlo waay maahan kaliya inaan muxuu ahaay gadaal ka soo keenuyo sabtiga waxaan noogu xigo misir iyo qumbo maan sabtiga ilaahay yaraa waa cambuuleysanahay subaxa jimcadii subaxa sabtiga waxaan noogu xigo dooro iyo muxuu ahaay ansalaato yaayo qajaar afakaando hal xab afakaanda ku dirsanayna maalinta oo jimcada oo malaayga cuneyno muu baahnin afakaandada saliid nagu filan malaaygan keeleyna maalin doorada aan cuneyno xabad afakaanda ku darso saliida afakaandada aaday wanaagsan tahay waxna yani cabsi iyo qalqal ha ka qabin badana waxyaabo nila soo wadaagayo aan ka jawaabayo waxa kamid ah saliid si aan cunaa adaa rabaa dufin inaa iska dhilaaliyo dufinka markaad midkaan nadiifka cuntid kii wasaqday markaas jirka sii deyna sababtoo adaptation waay jirka uu la qabsaday uu heestaa wuu isku daweynooya wuu isku ilaalinooya haddii aad muxuu ahay nafaqadii waa oo jirka haddii uu dhib yimaado kaleento ama qofka emergency oo galo kale uu isku difaaci lahaa haddii marka aadan
dufin siinaynin intaas u haysto yaryaraysana kadibna hadhow qanjiri wax kale inta ku weyn kartaa marka insha Allah dadaal wacan waan soconay maalinta sabtida waxa noogu xigo tufaax qajaar sanjabiil ku shiida marka nacnaac galabtiya maruna hadii ilaa yiraaho di aan ka dheereeyana saasa uga qaadan kartaa masawir saas kaas laakiin hal u dul mari doonaa insha Allah aadi qolo marka soo qaado qalin hadhiin muxuu ahaa Naciima iyada afka ka sheegtay afkii aan ku ekaana marka qortid wixii aad qortid ee maskaxdana xasuusata sababtoo faraheena iyo maskaxda risaalooyin oo Ilaahay iskugu talagalo ka dhaxeeyaa jir marka wax qortid aad xasuusanay cuntadoo kale marka gacanta wax ku cuntid baraka ku jirto oo muxuu ahaa fariinta maskaxda ay u dirayso waxa waaye farmaruudisadoo kaleento farmaruudismaya fariyaha barteed fardheeri maruudisa waha maruudisada risaalo kale intay xambaarsan tahay insha Allah marka aan ka hadli doona hadii la yiraahdo marka sabti wuxuu ahaa misir dooro waasoo sheegnay iyo tufaax iyo maxaa intii aan ku darsanayni axada imaanina saddexdii abuur ayaan noogu qoran maalinta ka horeyso sii radso galabtaas hadii la yiraahdo marka ku raadaan subax shiido cab hadii sidooda aad ku cabi karto waa cabi kartaa fiber fara badan ku jiro mar walba dheefshiidkii u fiican yihiin waxa waaye nus saac hal saac kadib waa galay musqush hadii metabolismigaada markaas problem kale uu ka jirin sidii la rabay ay kugu shaqeynayeen ama enzyme-ka uu kugu yareen oo dhacam buriyaashi oo cuntada waxaan ugu xigo malaay iyo ansalaati iyo yaanyo iyo qajaar yaan noogu xigo waxaan noogu xigo cauliflower iyo xabad avocado cauliflower-ka ovenka ama furanka gashanaysa kadibna asoo karsano kaale arago xawaajiyadii wixii oo dhan korka uga shubatay xawaajiyada ku karinin markii uu ku soo karo asoo qandac ahoo markaas kulul korka uga shub xawaaji buurbuurka xawaaji dhuudhuubka waxa soo dhan venkoliga korka uga shubo xabad avocado soo fiiqo cun يعني ملا كربوهيدرات فربضن كما جرو sidoo kale intana dufinka oo afakaandada aad u wanaagsan yahay kilo calorie fara badanna ma lahan saaso marka uu noo anfaca galabtii inaan geysano hadii ahayd isniinan imaanina ukun iyo maxaa kaabash ay isku karsanayna hadii kaabashka abiyo ku fuursatid oo ukuntan biyo ku fuursatid oo soo dhigatid kabsartaadii xawaajigaadii wixii korka ka soo saartid cuntid okay aad u fiican هدارت فرنك إنه كابش كجشتت وكنت بيوكو كرس هدارت وكنت سيدي عن صار شيء وكرسو كدبنا محوها هاي إن كابش كقرق كسعره على أي حال نوعي أرجت وكرسو سليدة يعصب فراد بدن إسك إلالي السنين تواي ونحنوحيو صلبك يا معصرة واي قذينا وحنوحيو تفاح قجار سنجبيل حبات هرود كدرسو سمحوها هاي قجارك تفاح iyo huruud markay israacay sinjiilka biyo fara badan jirkaada ka baxay oo markaas oo u baahneen oo u limaarayna yani ziyaadada ku ah sidoo kale talaadada af ho oo ahayd xawaaji buur xawaaji rudub iyo finkoli iyo filfil iyo huruud intoodaasoo waan soo gili hadii aad nagu cusub tahay ukun ayaan ku karsanaynaa oo isku garaacayna kadibna waan karsanaynaa ñaan soo jarjaranayna oo ku quraacnayna ma hadii aad nagu cusub tahay daawo muuqaaladii aan ka soo giliyay ukunta sida aan u sameeynayo si kala dad taqaan waa u sameeysan kartaa laakiin fashaaq shiilid iska ilaali shiilista maadadii markii aad gubtid aad shiishid maxaa ahaa maada kale isku bedelaysa mid kale talafalka mid kale isku bedelayn badana maada kasta waxay leedahay temperature u gaar ah ku gubato sida biyaha meeshiisa ugu sareyso ugu kulul boqol uu ku gubanayo way kala duwan yihiin marka saliidaha way kala duwan yihiin saddex saliidaha aan soo sheegay ayaa si kala duwan hataa saddexdooda isku temperature ma ah mid kale way kala duwan yihiin hada marka dabka intaas aad fashaaq ka siisid hadoo maada kale horle isku bedelaysa waxaan ugu xigo dooro broccoli iyo avocado sidoo kaleento furanka gashanaysa doorada iyo broccoliga kaale arag ayagoo isku yani si fiican isugu kala soo baxsanaysa ma badno karintoodii
afakaandhadan xabadaada usoo fiiqanaysaa waaw nyaanyii barbaroonigii waa marka yacni tomaandhadii iyo barbaroonigii waa shiidanaynaa aadaan uga helaa midaan waa cabaynaa arbacadii aan imaanaynaa haddii ilaahay yidhaaho mishaari GSC iyo flaxseedkii aan ku darsanaynaa blueberry ayaan ku cunaynaa oo hadhow korka aan uga shubanaynaa markii aan soo karin kadib ayadana muuqaalan kasoo geliyay qof walba yacni inta ku filan haddii marka mishaaridintaa biyaha saartid qiyaas la-aan haddana biyihii mishaaridii ay bataan gurigii ilmihii ay kula cunaynin haddii cunaan laftirkeeda ay sii herayso cunto sii herto necebkeeda badanayo cuntooyinka aad ugu necebtahay waa cuntada intay kuu herto ayadoo digsiga kugu jirto aad talaajada gashatid taas waa mid ugu xun oo cuntada taa ku necebsiinayso oo hadhow aad mishaari oo dhan inaad ka guurtida gaari laakiin in yaroo kugu filan oo macaan oo kaale arag markaad samaysatid maalin walba waad raboonaysaa inaad karsatid mishaaridii iyo GSC flaxseedkii markaa isku karsatid ayadoo dufinkeedii leh oo xumbadeedii ay saaran tahay saxanka kusoo rido blueberry korka kasoo saaro wow fiber aad u fara badan iyo antioxidant iyo vitamin aan ku jiro ku anfacaya marka muxuu ahaay subax hore inaad ku bilaabatid bakeerigaadii biyaha ahaana waa ka daba wadaa qof walba 2 litir oo biyo ah yaan cabnaa haddii aad nagu cusub tahay 2 litir oo biyo subaxa hore waan cabnaa intii aan quraacanin ka hor kadib aan jimacsanaa qofkii markaas subax jimacsanaa qofkii iskuul aadayo qofkii shaqo aadayo markaasuu dad oo shaqo aado oo iskuul aado xiliyadaas ka hor jimacsadana way jiraan hadba qof walba sida hurdada oo uga soo kaco sariirta waa wax lagu kala tago dadka lugoonayso hadda 5 galaysid shaqada ama aad 6 galaysid aad 7 galaysid hadba waqtigaada qaybta jiifka laga soo goostaa habeenkina hore yaa loo seexdaa muxuu ahaa waqtigaada waad xukuman kartaa ilaa aad gacanta ka saaro kugu maneystay waqtigaa igu yar no excuse arbacada quraacda waxaa noogu xigo qadadii malaay iyo qajaar ansalaat iyo yaanyo malaay 3 mar uu soo mari doonaa isbuucan aad ugu baahanahay haddii ilaahay yiraaho waxaan cabi doonaa cashada ananaas koosto iyo zanjabiil haddii koosto aad haysanin saladiga ku bedelo haddaa salad haysanin keel ku bedelo macnaha aniga laftigeyga hadda keel ma haysto laakiin adeegi shalay idin dir keel oo aha saasa inta keel ugu soo qoray keel ma haysto laakiin saladigan ku bedelan doonaa insha Allah marka haddii aad uur leedahay nalama socon kartid yani waxyaalaha la soo warsanaya waxa kamid ah uuraan leeyahay ma idin la socon karaa horaan ka soo hadlay uur haddii aad leedahay wuu ku record garaysan yahay wuu ku diyaarsan yahay mar alle markii aad soo dhashido ilaahay sama kugu kala keeno oo mul caafimaad qabto isxambaarata ilaahay uu ka soo dhigo 2 qof wada banaanka joogta aad kala tihiin adiga ilmihi nuuji xaqi iyo xuquuqda uu kugu lahaa bilooyinka u horeey aad naaska ugu fiican yahay ku kori 6 bil markaa soo gaartay ha is dhigani markaas dhaxda soo xiro inta ka horeysana cuntooyinka iska sii sax caawshan iska xir waa intaas waxa kaliya oo isku kala dhaafay caawash way fidaysaa maxay noo fidwaysaa calool qof dumar Soomaaliyeed fara ku tiris waa in yar waa inta calooshooda ay fidayni inta kale bariiska si baastada ku fiday dad aan lahaan jirin oo marka yaryarayaan aad u dhubnaya hadda balbalaarti maxaa loo balaarna bariiska si baastada iyo sokorta cuntadaas qaldan dadkiina baray oo muxuu ahay baastadana baray ayaga ma cunaan oo qudaarta iyo dhirta ay naga daldalan jireen markaasay baastadana bareen marka ananaas iyo koosto iyo sanjabiil waaye maalinta khamiista haddii ilaahay yiraaho khamiisteeda tufaax qajaar sanjabiil iyo liindhanaan mararka kale waxa aad shiidanaysid oo aan ka soo hadlay liindhanaan ku darsan kartaa mar walba waan ku darsadaa aniga agteyda waxa waa wixii aan sameynayo dhan waa idinla wadaagaa insha Allah idinkaan rabaa inaad ficil ku dartaan misir iyo qumbo yaa noogu xigo oo qadanoo ah kadibna kiwi iyo karooto aan khamiista kusoo gabagabeynayna insha Allah khayr iyo caafimaad waa idin salaam waxaan ugu talagal muuqaalkan inaan intaas kusoo gudbiyo waa isbuuca soo socdo oo ka bilaabana oo ah 24 bisha oo biri adii la yiraahdo ilaa 30 bisha waan shaqaysanaa wixii ka dambeeyay adeegaygaas iyo wixii aan kala rasaysanaa oo leeyahay aan dhameystirana waajibkii aan ballan qaaday oo aan dhahay maalin kasta khamiis liiska adeega iyo liiska cuntadan soo gudbinaa waa kana diyaar ayuu iga yahay ma raba inaan dib u dhigo ma raba inaan muxuu ahaay aan ilaaho kama gaaro ma sha Allah
خير عافمد وإن سلام انتهاس ينبت قليو السلام عليكم.